dunidu waa mid qabyo ah oo ma ahan mid dhammaystiran waa ay badan yihiin dhibaatooyinka mar walba gudaheeda ka dhaca dhibaatooyinkaas waxa ay u kala baxaan laba nooc oo kuwaa oo kala ah dhibaato dabiici ah oo rabbaani ah iyo dhibaato dad samee oo aadamuhu gacmihiisa uu ku abuuro abaartu waxa ay ka mid tahay musiibooyinka dabiiciga ah ee koonkan dushiisa sida joogtadaah uga dhaca markaa aynu soomaaliya ka hadlayno xaaladdu waa ay ka duwan tahay badi dalalka kale waxaa marar badan ku soo noqnoqotay abaaro caan baxay oo saamayn baaxad la reebay abaaraha ugu caansan ee inta taariikhda la og yahay soo maray guud ahaan geyiga soomaaliyeed waxaa ka mid ah abaartii daba dheer oo kun sagaal boqol toddobaatan iyo afartii ilaa kun sagaal boqol shan iyo toddobaatankii ku dhufatay guud ahaan soomaaliya abaartii labadii kun kow iyo tobankii ayaa abaartii la magacbaxday simon oo dhacday laba kun shan iyo tobankii abaarahaas iyo kuwo kale ayaa dhammaantooda galaaftay dad iyo duunyo farabadan أما ذا جبلان المضني أحمد محمد إسلام oo ka duulaya xal uhelidda abaaraha iyo fataxaadda inta badan ka dhaca deegaanada jubbaland ayaa xukuumaddiisa ku soo daray wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka jubbaland si mar walba oo ay dhibaato dhacdo loogu gurmado bulshada reer jubbaland jubbaland oo ah goobaha ay abaartu ku habsatay oo aan warbixinteennan diiradda ku saarayno waxaa bilooyinkii u dambeeyey laga dareemayay saamaynta abaar aada u daran taas oo ay ku xoolo waayeen badi ummadda soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan jubbaland bilowgii abaarta bartamihii iyo wakhti xaadirkan oo aan warbixintan baahinayno waxaa jiray dad kala duwan oo isugu jiray muxsiniin soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka jubbaland oo u wakiilatay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka jubbaland oo ka shaqaynayay in ay gargaar u fidiyaan walaalaha danyarta ah e ay abaartu waxyeelaysay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka jubbaland ayaa muddadaas dhowrka bilood ah bixisay dadaallo aada u badan oo ay ku samatabixinaysay dadyow kasoo barakacay goobihii ay abaartu xoolahooda kaga laysay waa kuwan qaar ka mid ah dhibanayaashii ay abaarta xoolahooda ka laysay oo ku soo barakacay deegaanada hoos yimaadda magaalada kismaayo oo ummadda soomaaliyeed iyo jubbaland ka codsanaya in ay garabistaag u muujiyaan una gurmadaan si nafahooda loo badbaadiyo oon kan ku xigo wa msuullaaan

wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka jubbaland cabdiraxmaan cabdi axmed ayaa jubbaland t v uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ka shaqaynayeen howlaha gurmadka ah ee lagu badbaadinayay maatida tabaalaysan ee abaaraha kasoo barakacay iyo qorshayaasha u degsan si shaqada adag loo dhammaystiro maadaama ay abaartu tahay mid aan weli faro ka qodnayn wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda jubbaland waxaa la aas aasay taarikh labaatan bishii shanaad labada kun labaatan iyo kow sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaanaay jirsatay lix bilood madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam markuu arkay baahida loo qabo isuduwidda adeegyada gargaarka xal uheridda musiibooyinka soo noqnoqda iyo guud ahaanba ballaarinta adeegyada gaargaar ee deegaanada jubbaland ayuu arkay uuna muhiimadeeda daraaseeyey in loo baahan yahay kadibna madaxweynuhu uu wasaaradda sidaa ku aas aasay intii yareeda wasaaraddu waxaa loo aas aasay wasaaradda co sadobaridka ama waxaan la yihaha de coordination adeegyada gargaarka iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxaliga oo ka shaqeeya gargaarka iyo inay la imaato wasaaraddu xal uhelidda iyo qorshaha loogu helayo musiibooyinka iyo dhibaatada ay keenaan sida fataxaadyada iyo abaaraha iyo musiibooyin kale oo badanba wasaaraddu waxay aada oga jawaabtay ay dadaallo badan muujisay inay ka jawaabto baahiyi abaaraha abaarahii ugu ba-naa soomaaliya jubbaland ay ka dhaceen dadkii boqol kiiba sagaashan xoolihii way ka dhamaadeen adeegyadii gargaarkoo degdega hadday noqoto lacagaha dadka maxaa ledhaha lagu kabayo iyo kaarasha cuntada haday noqoto teyndhoyin haday noqoto arimaha emergencyga hadda waa ka shaqeynaynaa wli walow ay baahidii badan tahay laakiin wasaaraddu gurmad ballaaran bay samaysay raashin badanaa la geeyey dadka jubbaland meel walbo joogaan wasaaraddu way gaartay intaas wasaaraddu iyadoo lix bilood jirto shaqooyinkaas oo dhan ba ay qabatay qorsho badanna waa u yaalaa waxaana rajeynaynaa insha allah sanadkan cusub wax badan inaan kusoo kordhin doono jubbaland maalinta aan meeshaan laga bedelayna inaan wax muuqdo jubbaland oga tago oga tago wasaarad shaqeynayso steshnadeedii iy qeybaheedi iy wayade ay dhisanyihiin shaqaalotayalena ay joogaan taasaa dhexal la yiraahdaa yaye علي شكري جبلان تي في كسمايو